سبونك دي نقد مني ما انتو هل دباقي يدو احد السينوك عانتو قاينا إما كنا فوليشي كيوصنا والا دقي وانا لا قادر لوكا والا قادر وصعدا أدوكو إما كلا بدوكو نيستحل لاتين قدي سواحن دوننا عقف يدي يسكروين كي غلب كيو دوينك إن سويب سنو نقشي سين ستنة كيو قدي تر إنا ودوينك لسما إنا أنا هو إنا وقرشا هو إنو قدي تر مال ميهو دون بيي مقالي دهركي سعود شوك ديسا أولا شقو يو حكاكو كا محتكي شقالها طو برضا degmooyinka amba dawladda hoose marka ugu jira xaalad kaas oo in xooluna u lahayd aad biyo jilicsan iyo dadkuba in hadda barbarkayga midig waxa fadhiya maayirka oodweyne oo maalmihii u dambeeyay caasimada Hargeysa uu joogay hawlo shaqo ee bal maayir ku soo dhaw telefoonka CBA ee bal waxa nooga warbixisa in muddada idinka joogteen golaha gudoomiyaha ka tahay ee sanad iyo bad ay ku dhudhuuday ama sanad bilo ee hawlihiini ee waqtigaani qorsheysnaa حين كقف صومي قرشياش السنة كعص محيي السنة دي بروان شغني مكوا داني كبرني السنة دي بركان شغني وح بدن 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 ولا طابن خرابنا قبلنا حبر شذا وحبان قبلنا عف مات وحبان قبلنا حق جديد كوحبان قبلنا حق بلعب مجال وح بدن قبلنا ودوين ك حرن دولة دهاسة مال أذو وح بدن ولا طابن خرابنا قبلنا sidoo wax barasho kale adigu ilaa 8 iskuul 9 iskuul meel aha ayaan waxaan duubay ku sameeyay waxaan dhisnay ka qaadnay isugu jira een waxa kale oo jira xanaanooyinka iyagana 12 meel aha sanu wax bidhin lagu sameeyay iyo xintooda badan walba dhulkaan ku qaadnay mise jicada dhameystiran een iyagana qabarnay dhaqtarka weyn uu diirinay imi ka waxaan ku dhisnayna een dhismaha cusub ee soconaya hulbada hoole amarsiga iyo ka warka umula een waxa kale oo jira dawladdii hoose aanu nimi waxa ku taali taariikhda 4/6 baa ku hortaali Caasi Cabdullaahi Diiri Caasi Dahraan kadib waxba lagama qabanin nasiibuna gudaniga dumin maanta hal dabaqayd oo dhisay noo gacanta ku hayna imikana foundation kaasna waa la dhigay waana la qaadan dhulka waa laga qaaduu socdaa ee sawirkiisina waynu arki doonaa waxa kale oo jira wadooyin laami aan sameeyney waxaan saaray ilaa 12 wado oo xidna waan furnaa oo soo sameeyney oo wala maraymka een waxa kale oo jira in dhul badan oo cashuurta aan laga qaadi jirin ama si aan dawladda goli horeba gaarin maano oo dunidu ka tirilay waan soo maray waxay gelin maan soo sameeyney mar iyo 2-3 ku jar baan ku noqonay magaalo walba dhismaheeda iyo hawsheeda iyo sarfeegeeda iyo cashuurteeda iyo xidda een waan la wadaagnay waan ka howlgalay een hadii ilaahay ka dhigo adigu waxa soo dhimo wax noo qabsoomay mukoode dhamaaday weeye kulli qorshahayaga dambana in deynan ku sii kordhino ayaan ku tala jiray waxa kale oo jira gaadiid badan mar soo ibsinno cagaf baan soo ibsinay laba gaadhan soo ibsinno gaadhiga bikaabka ah ee cashuura iyo gaadhigan cadan wato een adigu imika 2023 gudihiisa waxaan doonaynaa cagafyadii iyo iskarooyinkii qalabkii wadooyinka in soo ibsinno noqoshisiin sanadka ugu guda jira in wadooyinka la sameeyna ana waa iyana qorshaha weyn ugu jira in waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo adeegga aasaasiga ah wax badan ka qabanno waan ku tala jiraa haddii la hayna gaarsiiyo adigu hawlahaasna waa kuwa loo qorsheysanayay imika sanadkan een way maayir een maalmihii u dambeeyay magaalada Hargeysa waxa joogtay sa awla shaqo waxa ka koob ka ahaa een maxadkii shaqaalaha toobarada ee degmooyinka amba dawladda hoose een bal ka waran adiga ka dawladda haasan ood weynihiin een maxadkaasi faa'iido intee leeg biniyo noqon doona ay madama dad shaqaalo badan aad maamushay laa iyo toojidada maxadka loo asaasay walaal waxa weeye in lagaga faa'iideysto maskaxda shaqaalaha in kor loogu qaado dawladda hoosna gibigooduba waa shaqaalaha iyo baba shaqaalaha tayar la helana wax badan bay dad bulshada loo u qabanayaan ama saadiga bulshada wuxuu noqonayaa mid magaran saayay aad u sarreeya marka aad iyo aad baan ugu rajaynayaa maxadkaasha la taxadar laga jiray een waxaan ku wariyay waan ku faraxsanahay in shaqaalaha ayagu deey lagu taabaro oo aqoontooda lagu kordhiyo waa waxa loo dhisay ama deey u jeeday laga lahaa weeye waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaan magaran saayay shaqaalo tayar oo fiican oo xirfadooda aad sarreyso ay noqdaan shaqaalahaygu mar walba ku dadaalaynaa maxadkan waa soo dhaweynaynaa waa ku faraxsanahay waa ujeedadeed sida loogu talagalay u dhacday weeye
واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها